horta waa bambo oo dadka keena ku qarxiiso meel kale ay ku qarxiiso ma leh waxaad diidan inay dowladda la shaqeeyaan waa puntland anaan arigi shirarka la wada qabto ayaa inay kasoo qayb galaan diidan cid wax ka qaba kartana idin kale idinkuma jirto anakana nuguma jirto inta kale dad isheesteesto waa jiraa taas waa taas waa soo hirtay doorashadadba anakoo isla jirta labada aqal aan go'aaminay in laga gudbo qof gacanteeda ceshatana ma jirto kulli gacantaan wada taagnay waa ansixinay waxaa kuu soo hirtay dowlad goboleedeeda kale oo isu tago mid walba qulubka ka taagan ayaga iyo dowladda inay xalliyaan maahane sanatarradayna ma xalli karo haddana guddoomiyaha inta ka eh iyo aniga hid shabeellaana labada gobol ayaa isheesto xalli ma karin aniguna ma xalli karin dadka kalena sidoo kale waay doorasho qofiicada ayay u socotaa horta doorasho khilaaf dadka madaxda ka ah dowlad goboleedeeda dhexdooda inay ka heshiiyaan iyo akhyaartooda ayaa laga rabaa qaraabadan istiltilayso meel walba waa jiraan cadow kaloo isku darana waa leeyihiin ayagana ayaga iyo cadowgaas dhexdooda ma geli karno ayagaa waxaa la rabaa maskaxdooda inay ku kala socdaan waxaa soo hiray qola dhaqaale laga gooye ma jirto puntland 750 ay shaqaale ahaan lacag ku qaataan aniga gobollada ka soo jeeda dowlad goboleedkayga waxaa wax ku qaataa 150 waa 150 ogaada waxaa ku xigo galmudug 250 ku qaataa waxaa ku xigo koonfur galbeed 500 wax ku qaataa waa shaqaale kaliya waxaa la rabaa marka qofti sedboob qabtay haddii haddana ay xaqiraad qabto iyo imaan darro meel la geyhayo ma naqaan anaka gobolkan 5 milyan aa degan xaquuq ay leeyihiin male dadka waa nabad gelshaan
وأسود لقوي يا ما دحيو سارينه أنا قا إياه لما كلا جعلوا يو نكمل كلكي والله حقرا والله حقتا حقو هذا لما أقوله يا حقو هذا لما أقوله وحواي هو يدي عنو قسري وقرينا هاي وحقنا هاي وأنا سيدا ناس كانوا وديه وانا حبا صدا ساسو كلان نهي واركوا كبحي سلام عليكم.